gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa adkeeyay hadallo ka soo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka taas oo ku cadnaayay in dhowaan xisbiyadoodu ay qaban doonaan bannaanbaxyo kasoo horjeeda xukuumadda somaalilan gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay laamaha amniga ee somaalilan gaar ahaan kuwa gobolka maroodi jeex mudaharaadkaas uu dhacaya gobollada dalka oo dhan uu ka dhacaya waana mudaharaad salmiya waa mudaharaad aanana hub sidan oona dhangad sidan oona dhagax sidan oona taayir sidan wey waa mudaharaad salmiya oonu xaq u leenahay qodob dastuurihiina uu noo ogol yahay inay ummaddu mudaharaad salmiya ku muujiso cabashadeeda xaq bay u leedahay cid hor joogsan kartaana ma jirto xukuumaddu markii horeba iyada dadkeeda laynaysay mudaharaadkii dhacay sagaalkii juun mudaharaadkii dhacay wuxuu ahaa mudaharaadkii rekoordka galay intii mudaharaad ka dhacaya somaliland muuse biixid iyo maxamed kaahin mudaharaadaday wadeen dadka ay laynayeen muu ahayn kaayagu waa mudaharaadkii keliyana muraayad gaadhi la jibin een taayir la gubin een dhagax la tuurin wey kii oo kalun baanaanu dhigaynaa lixda gobol ee dalkana waanu ka dhigaynaa waxaanu leenahay waxaanu xaqa u lahayn haddaad nagu dilaysa sidii markii hore ee ciidan beeleedkii markii horeba na layneed watay imankanana hana laayaana noogu yeedha iyo raggii macawisaa xidhnaana laynayay ee aada noo soo diraysay ee muuse nabi ilahaa dowladdeediia burburinaysaan ee imankana noo soo diray dadkii ha laayaana annagusa waa qabanaynaa lixda gobolba waanu ka qabanaynaa waxaan u sheegayaa weliba taageerayaasha xusbiga wadani meel kastay joogaan goob kastay ku sugan yihiin gaar ahaan caasimaddu inay si kad laba jibaaran sidii horena amarada ku bixinay inay u diyaar garoobaan waayo waa arkasaan in la doonayo tii hore tuleeg in laynoo geysto laynalaayo u diyaar garooba dhagaxa tuurina taayarha samaynina gaadi muraayada ka jibinina booliskana waxaan leeyahay war dadku waa dadkiinii dadku waa beelo ninkii qof dilaaba beel buu noqon doonaa ninkii qof dilaaba beel buu noqon doonaa la socda dadkiinni weeye idinma dilayaan dhagax ma tuurayaan rabshad ma samaynayaan hub ma sidano maxaa ku laynaysaa dadkiina ma muusa nayidhi laayaa odhan doontaan iyo dabagalay waxaan idin leeyahay dadku waa dadkiinii shacabku waa shacabkiinii dhowrta haddii taa yeeli weydaan ninka bilaysa xabad nool ku dhufta qof shicibow waxaad noqon doontaa beel ina hebel hebel baad noqon doontaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.